asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warkii telefishinka s b c oo idinka imaanaya magaalada garow ee caasimada puntland qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo ku dhawaaqay in dalku galay xaalad bini aadamnimo oo deg deg ah doorashada shan ka mid a kuraasta gobollada waqooyi ee aqalka hoose oo lagu qabtay magaalada muqdisho xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadallada u dhexeeya iyaga iyo siyaasi maxamuud xaashi cabdi xuska maalinta farxalka adduunka oo lagu qabtay magaalada gaalkaca iyo xarunta gobolka mudug qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan aniga magacaygu waa jaamac ciise maxamuud warkuna wuxuu idinka imaanayaa garow waxaase ka soo horreeya intaasoo dhan qadarra sare uqaadida degyada ganacsiga wa hagaag daawadayaal isoo noqosho wanaagsan haatanna warkii oo fidsan madaxweynaha soomaaliya ayaa ka qayb galay shir madaxeedka suuq wadaaga bariga iyo koonfurta afrika sida uu warbixintan uu ku eegayo wariye cabdiqani boos madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo ka qayb galay shir madaxeedka suuqa wadamada bariga iyo koonfurta afrika ayaa soo bandhigay fursadaha ballaaran ee ku aadan maalgashiga soomaaliya madaxweynaha ayaa tilmaamay in iskaashiga dhaqaalaha iyo fududeynta ganacsiga ee dalalka gobolka ay aasaas u tahay qorshayaasha heer qaaradeed ee kobcinta nolosha dadkeenna danyarta ciribtirka saboolnimada iyo xaqiijinta higsiga horumarka loo dhan yahay soomaaliya oo ka mid ah dalalka dhidbada u taagay dalladan ganacsi ee dalalka bariga iyo koonfurta qaaradda waxaa ka go-an inay ka faa'iidaystaan hal abuurka ganacsiyo ee ay ku tilmaaman yihiin dadkeenna soomaaliyeed oo ay weheliso boosaska istaraatiijiga ah ee uu dhaco dalkeennu madaxweyne farmaajo ayaa bogaadiyey dadaalada ah madaxda dalalka ku bohoobay komesa ay ku bixinayaan kamir dhalinta qorshaha isdhexgalka dhaqaalaha si xal waaro loogu helo aafooyinka dib u dhigay nolosha shucuubta dalalkaasi loogana soo kabto saameynta xooggan ee cudurka covid sagaal iyo toban uu ku yeeshay dhaqaalaha dalalka gobolka wadamada xubnaha ka ah komesa waa ay kala duwan yihiin waxaana ay qani ku yihiin khayraadka dabiiciga iyo kan aadanaha labadaba waxaana jira fursado dhab ah oo tan looga faa'iidaysan karo iyada oo loo marayo in la xoojiyo ganacsiga gudaha ee komesa madaxweynaha soomaaliya oo kulanka uga qayb galay habka fogaan aragga ee madaxda dalalka ay ku midaysan yihiin dalada dhaqaalaha ee komesa qaramada midoobe midowda afrika iyo hay-adaha maaliyadeed ee qaaradda iyo bangiga adduunka ayaa u hambaliyey madaxweynaha dalka masar cabdifataax al asiisi oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee dalada ah dalalkaasi ay ku midaysan yihiin ee komesa cabdiqani boos s b c ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa ku dhawaaqay in dalku uu galay xaalad bini aadamnimo oo deg deg a oo ka dhalatay abaaraha kusii baahaya dalka kadib markii uu shir guddoomiyey shir aan caadi ahayn oo ula yeeshay golaha wasiirada dowladda federaalka ee soomaaliya maanta oy taariikhdu tahay 23-ka bisha novembar 2021-ka kadib markaan dhagaystay warbixintii ay soo diyaariyeen guddiga aan u magacaabay xaaladda abaaraha ee dalka taas oo muujisay inuu dalka ku sugan yahay xaalad adag oo keeneen abaaruhu sidaa darteed waxaan ku dhawaaqayaa inuu dalku galay xaalad deg deg ah oo bini aadamnimo loona baahan yahay gurmad deg deg ah guda iyo dibad waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ganacsatada culimaa diinka qurbajoogta beesha caalamka saaxiibada soomaaliyeed inay si mugleh uga qayb qaataan taakulinta dadka oo abaaruhu saameeyeen waana arrin deg deg ah waxaan rajaynayaa inaad si deg deg ah ugu soo gurmataan wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi xisbiga mucaaradka ah ee somalilan ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadallada kala dhexeeya siyaasi maxamuud xaashi cabdi sida uu warbixintan inoo ku eegayo wariye warsamo lacdheere shacabka jamhuuriyadda somalilan waxaan leeyahay war xisbigii kulmiye ee isu wada cadhaysnaa waqtigiisii gebagabuu ku dhow yahay xanaaqiisii iyo cunfigiisiina way nala dhaafayaa xoogayaha maaliyadda xisbiga mucaaradka ee wadani axmed xirsud caali oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay magaalada hargeysa wuxuu sheegay inuu meel wanaagsan marayo wadahadalka u dhexeeya siyaasi maxamuud xaashi cabdi iyo xisbiga mucaaradka ee wadani islamarkaana aanu saameyn ku yeelan doonin kulanka uu ka dalbaday madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi islamarkaana uu maxamuud xaashi dhowaan kusoo biiri doono xisbiga mucaaradka ee wadani sida la og yahay xisbiguna sheegay taageerayaashii
iyo tiimkii maxamuud haashina sheegeen wada hadalladii xisbiga wadan iyo maxamuud haashi way socdaan shirka iyo hawlihiisa iyo ayaamihii dhaweyd umbay dib looga dhigay wayna socdaan insha Allah ta'ala dhaxsana way bilaabmi doonaan rajo wanaagsan waan ka qabnaa maxamuud iyo tiimkiisa inay insha Allah ta'ala iyo siyaasiyiin kale oo badan inay ku soo biiraan xisbiga wadan soo ummada Soomaaliland isugu timaado isbeddelka Soomaaliland ay doonaysona oo halka insha Allah ta'ala ka dhasho sidoo kale shacabka Soomaaliland wuxuu ugu baaqay inuu u diyaar garoobaan guusha xisbiga wadan isla markaana uu meel gaba-gaba amarayo mudahaleedkii xisbiga kulmiye waa sidoo hadalka u dhigay sidoo kale wuxuu sheegay inuu si wanaagsan u qabsomay shirweyni labaad ee xisbiga mucaaradka wadan wuxuuna uga mahadceliyay ergadii shirkaasi ka qayb qaadanaysay sidii wanaagsan ay shirka uga qayb qaateen isagoona hambalyeeyay mas'uuliyiintii loo doortay hoggaanka sare xisbiga mucaaradka wadan khaasatan gudoomiye Xirsi Cali Xaaj Xasan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa leeyahay war xisbiga kulmiye ay soo wada cadaysnaa waqtigiisa gabagabuu ku dhaw yahay xanaaqiisa iyo cunfigiisa way la dhaafaya waxa iman doonta dawlad iyo madaxweyne ka jawaabi doona baahiyaha iyo dareenada shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dhisi doona insha Allah ta'ala intaana aanu samiro maalinta doorashada ay timaado 13 November 2022 maalintaana aanu diyaar garowno say nuuga bixi lahayn maxaan ku jiraahdaa maamulka kulmiye ee isagii soo dhaaysta ee dhamaan waxaan u dirayaa xisbi weynaha wadani ayaan hambalyada u dirayaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maanu dirayaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland maanu dirayaa ee talabada waxaan u dirayaa ergooyinkii sharafta badnaa ee ka soo qayb galay shirweynihii xisbiga ka qabsoomay Hargeysa ee ka kala yimi adduunyada gacaladeeda haday tahay Soomaaliland iyo goboladeeda lixda gobolba xubnihii ka yimi ergooyinka ahaa iyo haday tahay ergooyinkii ka yimi qurbaha oo North America iyo Europe iyo Middle East iyo Carabaha iyo Afrika intaba isugu jiray runtii aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan xubnihii ka soo qayb galay shirweynahaas aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ilaahayna subxaana wa tacaala nabadgeliyo ayuu inoogu dhameeyey waxaan kaloo hambalyeynayaa murashaxa madaxweyne ee xisbiga wadani doctor cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi oo runtii fikre cusub iyo siyaasada uu ikhtiraacay ku soo kordhiyey siyaasada bariga afrika oo dhan siyaasada soomaaliland kana haray tartankii gudoomiyaha maalintii koobaad ee shirka gudoomiyaha xisbiga doortayna inuu dhiso gudoomiye cusub isagana lagu dhiso murashaxa xisbiga ee insha Allah ta'ala madaxweynaha soo dhow ee sanadkii lagu soo aadan ee 2022 ka qaban doona hoggaanka jamhuuriyadda Soomaaliland aad baan u hambalyeynayaa fikradaha iyo ikhtiraacyada cusub iyo siyaasadaha uu wax ka bedelay murashaxa madaxweyne ee xisbiga wadani ee ahna gudoomiyihii hore ee xisbiga wadani Warsame Siciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa doorashada kuraasta shan kamida kuraasta doorashada shan kamida kuraasta gobolada Waqooyi ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka sida warbixintan inoo ku eegay wariye Cabdullaahi Sheikh Doon Hoolka jarnaalkaahi ee magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shan kamid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada Waqooyi ee Soomaaliland kaasi oo ay qaarkood ay ku tartamayeen xubnaha hore uga mid ah xildhibaanada waqtigu ka dhamaaday wareegii koowaad oo ay ku tartamayeen wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo Cabdiraxmaan Warsame Saciid waxa ayna guusha kursigaasi doorashadiisa ku raacday Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo helay cod gaaraya 96 cod halka Cabdiraxmaan oo Maareeye la tartamayay oo helay 3 ka mid ah codadkaasi ergada meesha fadhiday waxay dhanaayeen 101 ama 101 codka xumaaday waxa weeye 2 cod Cabdiraxmaan Warsame Saciid wuxuu ku guuleystay 3 cod halka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu ku guuleystay 96 cod saacad jiray
waxay natiijada kursiga 225 si buuxda u raacday guushu ex-wasiir maxamed cabdi xayir maareeye. intaasi kadib waxaa la gudagalay wareegii labaad oo ay ku tartamayeen aamina cusmaan diiriye iyo aamina cumar jaamac, waxaana loo tanaasulay aamina cumar jaamac oo horey u ahayd xildhibaanadii waqtigu ka dhammaaday, waxaana sidaasi guusha ay ku raacday oo ka mid noqday xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. aamina cumar jaamac: magacaygu waa aamina cusmaan, waxaana musharax u taagan golaha shacabka. kursiga tiradiisu tahay 202. waxaan halkan ka cadaynayaa inaan musharaxnimadii aan ka tanaasulay aad nagood mahadsantihi. aamina cismaan diiriye waxay ka tanaasushay musharaxnimadeeda si codka kalsoonida loogu qaadana waxaa la sameeyey cod gacantaaga. ergada meesha fadhida waa 101 iyagoon kala hari waxay cod kalsooniya gacanta ugu taageen aamina cumar jaamac. murashaxa guulaystayna waxa weeyaan xildhibaankeennii hore aamina cumar jaamac. intaasi kadib waxaa la gudagalay kursigii 3aad oo ay ku tartamayeen faaduma cali xasan iyo nimco cabdi xaashi, waxaana kursigaasi guusha ay ku raacday faaduma cali xasan oo ay uga tanaasushay nimco cabdi xaashi. anigoo ah nimco cabdi xaashi una sharaxan kursiga 211, waxaan ka tanaasulay musharaxnimadii, waxaanan u tanaasulay tan aniga iga khaasa. afraa sida dhigayo waxaa codka gacantaaga ahaa kalsoonida la weydiiyey faaduma xasan cali inay ergadu ay ansixiyaan. ergada ansixisay faaduma xasan cali ee codka kalsoonida siiyey waa 19. ergada ka aamustay aan codka kalsoonida siina waa 10 cod. sidaasi waxay ku noqotay codka kalsoonida ku heshay faaduma kursiga xildhibaanimada ee tirsigiisu yahay 211 faaduma cali xasan, halka kursigii 4aadna uu ku dhammaaday si diiran. cabdullaahi maxamed sheekh doon, raadiyaha iyo telefishinka s b c muqdisho. xuska maalinta farxalka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada gaalkaca iyo xarunta gobolka mudug, sida uu warbixintan inoo ku eegayo wariye cabdulqaadir yaasiin. caado ka dhiga farxalka. munaasabadana lagu xusayay maalinta farxalka adduunka ayaa maanta lagu qabtay halkan oo ah magaalada gaalkacyo. munaasabadan oo ka dhacday dugsiga hoose dhexe ee mudug primary school ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee puntland, waxaana taageero ka siisay hay-adda unicef. munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka mudug ee puntland, ku-xigeenka madaxa arrimaha fayadhowrka iyo horumarinta caafimaadka ee wasaaradda waxbarashada puntland, macalimiin iyo arday. ugu horreyn ku-xigeenka madaxa arrimaha fayadhowrka iyo horumarinta caafimaadka ee wasaaradda waxbarashada puntland, cabdishakuur maxamed faarax, ayaa faahfaahiyey munaasabaddan iyo waxa ay daaran tahay. wasaaradda waxbarashadu hadafka ugu weyn oo ay leedahay waxa weeye waa inay ardayga caafimaadkiisa ka shaqeyso. arday kasta oo caafimaad qaba ayaa wuxuu noqon waxaa laga helayaa jir caafimaad qaba, maskax caafimaad qabta, iyo inuu horumaro gareedka iyo bay-ad oo ka yimid. sidaa ogtihiin, farxalku ma soconayo haddii keligii biyo gacanta lagu shubo. gacantu waxay xambaartaa jeermiska ugu badan 75%. haddii aan saabuun lagu dhaqina waxay jeermiska caloosha gelisaa 75%. haddaa aartii qof tiifow qaba oo midheer xanuun qaba oo isnidaamis qaba oo busbus qaba oo intaa ka cabanaya gaas iyo cuduro caloosha iyo caabuq fara badan iyo hargab iyo sanboor, kulli waxaasoo dhan waa cunto wasakhaysan iyo biyo wasakhaysan oo calooshiisa galay. ka waran markaa cadow weeye, sidaa ogtihiin saabuun baa loo baahan yahay, soob. maanta halku dhigan maxaa weeye caado ka dhigo faradhaqa ya ama aanu u guurno dhammaanteen nadaafad fiican. marka hore kuwaad maxaa la sameeyaa ayaa sheegayaa, horta biyaha gacmaha lagu shubaa waana laga xuriyaa, saabuunta lagaga xuriyaa bush markay xor yeelto. maxaa ku xiga in gacmihii la isdhex geliyo, maxaa ku xiga in kooda kore laga dhaqo, kooda hoose laga dhaqo, calaacasha laga dhaqo, tankaal laga dhaqo, kadib cidii la dhaqo, kadibna biyo la iska baasho, markii la xirayana lagu xiro fine iyo wax kale loo xirana. maamulaha iskoolka mudug primary school iyo maxamed cabdulaahi oo ah guddiga iskoolka ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
qofka insaanka hadii uu nadaafadiisa ilaaliyo cidiyaha iska jaro falxalka maaragtay ku dadaalo cadayga ku dadaalo waxa hubaal ah in maaragtay nadaafadiisu ay hagaagayso hadii ayna falxalka ilaalin oo ayna cidiyaha iska jarin bakteeriyadaas waxa laga qaadayaa daacuun waxa ka qaadi kara shuban baa kugu dhici kara xanuuno badan baa laga qaadaa nadaafad baynu halkan isugu nimid iyo in la isbaro soo maahan hadda diinteenna rasuulkeenna wuxuu leeyahay iimaanka barkiisa waa nadaafadda dhinaca kale ardayda dhigata iskoolka mudug primary school ayaa soo jeediyey suugaan ay kaga hadlayaan faraxalka فراها إلا دقان رنته ونذاف ذوعان عفقنا إلا توب تيساغا وسبابها قبيلة ترتمها يبوه قيب قيب كدقي قبيلة ترتمها يبوه قيب قيب كدقي إلا وعاد الباهات كون كنوغا قاد كارونا فيراس حنون كانو قربدن وكون كي قربي يكلمدن كورانيا ummadi way kala fogaadeen ma wada kulmaan kumbaa cisbitaal taalo ildaran xanuun kumbaa karantiilan kaligood fadhiya cidlada dalxiis yalaado iyo dulimaad la diid duruufta qur-aanka dugsiyaashi waa la xiray warmoodigii waa la xiray meel kastoo furnayd rabbow naga kaafi xanuunkan koroonaha oo koonka waxaa saaran rabbiyow kurbada ka qaad kormeeraha wasaaradda waxbarashada puntland ee gobolka mudug maxamed cabdi jaamac ayaa ardayda kula dardaarmay inay faraxalka ku dadaalaan barnaamijkan waxaa loogu talagalay inaad waa otin wos faraxal waxa loo yidhi waxaa loo yidhi qofku inuu gacmihiisa nadiifiyo markuu cunnada cunayo muraadka laga leeyahay waxa weeye dadku u falxashaa anagu dad islaam aan nahay wax badan waa samaynaa laakiin dhallinyarada maanta joogta waxaa laga yaabaa iyagoo ordaya inay cunnada cunaan ayagoo ordaya inay ka kacaan oo weliba iyaga ay jaabka ginta gelayaan iyagoo dufankii loora u tagaa cabdulqaadir washington warbaahinta s b c gaalkacyo xildhibaanada golaha wakiilada ee gabile ayaa ka hadlay dacwada ay u gudbiyeen maxkamadda sida iyo halka ay marayso sida uu warbixintan ku eegayo weriye maxamed wadiin kayskaasina kays muddaba taagnaayo dee maxkamadda ku jiray buu ahaa gudoomiyuhu wuxuu noo qabtay muddo 3 maalmood ah oo inta wiiga ka harsana inuu go-aankii kayska insha allahu tacaala ku soo saari doono halkani oo ah magaalada hargeysa waxaa goodhoweed warbaahinta kula hadlay xildhibaan axmed weli cabdilaahi khaliif oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada gabley isla markaasina ku hadlayay afka aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka degmada gabley oo maalmihii u dambeeyey mooshin ilka qaadisa ku soo eedeeyey maayarka magaalada gabley isla markaasina ahaa 8 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada gabley oo horkacaya horkacayo maayar ku-xigeenka magaalada gabley xildhibaanadani oo dhowaan dacwad ka dhan ah mooshinka ay xilka kaga qaadayaan maayarka magaalada gabley u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah ayaa waxa ay saaka kula la qaateen gudoomiyaha maxkamadda sare ee jamhuuriyadda somalilan aadan xaaji cali waxaana uu xildhibaan axmed weli ka warbixiyey kulankii ay la qaateen gudoomiyaha maxkamadda sare iyo wixii ka soo baxay waxaana uu sheegay in ay saaka sugayeen in maxkamaddu ay ku dhawaaqdo go-aanka dacwaddaasi ay ka gaadhay waxaana uu xildhibaanku noo sheegay in go-aankii dacwaddaasi muddo 3 cishaa dib loo dhigay oo uu gudoomiyuhu sheegay in 3 cisho dabadeed loo sheegi doono go-aanka ay maxkamaddu ka gaadhay dacwaddii ay xildhibaanadu u soo gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ah ee jamhuuriyadda somalilan xildhibaan axmed weli oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee jamhuuriyadda somalilan mudane aadan xaaji cali oo maanta aanu kula kulannay xafiiskiisa si wanaagsan oo qurux badan oo soo dhoweyn leh noo qaabilay waxaan ugu tagnay inu daba soconay wuxuu ahaa kays abiil ah oo aanu ka qaadanay dacwad idaariya oo khusaysay wareegto wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda somalilan soo saartay oo ay ku xayirayeen kalfadhiyada goliyaasha degaanada ee dalka dabcan qaran baynu nahay 30 sanaynu jirnay soddon sano dalka jira dee horumar weyn buu sameeyaa qaranna haddaanu institutionskiisu aanay systemka ilaalinin dee waxbaa khaldama had iyo jeer waxa la raacaa waa sharci annagu annagoo sharcigaa raacayna annagoon buuqin annagoon dhibaato kala geysanin annagoon sharciga marna ka bixin waxay nala noqotay markii aanu saluugnay wareegtada inaanu waddo sharci u marno maxkamadda sare ee jamhuuriyadda somalilana ambiil aan uga qaadano
دعوداسي ميل في عمري نومري سا قرن كان عدالة باطلة عدالة جمهورية سومالي لاند ومت صدون شرستي كلسونو ويبان قبنا كيسس كون كواوين وحليين وآن كستا وكسوا بحانا ومدان قوقنا حسن هاي قادن دونو كردغم دونو إن شاء الله انتان نكا عرقناي إلا هدا محكوة سرنا وحويان أمان يبو قادين ويبانو جيدين كيسس واوين أو قرن كوحيالين وحيابو قرن كوحيالين يا كتيرين باي حال يحال هروقا قادي تنوى وحفظود أو محو هاي أنا مسين هاي سفظود اللورد ما يدونو إن شاء الله قضب كي قلب هادو حوي أغلبية دقولة هدقان كابريهن ورربا لغا فافينيي بروباقاندوين با لغا فافينيي كوح دانايديو اسكو تهيي أو سيستم كأنو ديدن هاي ناي كورسيقا كوسي هايان دونية أيا هذي يجير وحي نوغليان شار محارد وحن دونية هاي نان حكومة دا جمهورية سومالي لاند مدحوينها قران كابودان موسى بيح عبدي وغسر رايو آنو عدينو إن آنان أنغو معارد هاين آنان حكومة دا يدا ديدنين aanan xisbiga kulmiye iyo siyaasadiisa ka soo horjeeday anigu mudane la doortay baan ahay xisbiga kulmiyaan ka soo baxay ee madaxdii laamaha dibadda xisbiga kulmiyaan kamid ahaan jiray dadkii xisbiga maskaxdooda iyo maalkoodaba u horay baan kamid ahaa markii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee maanta talada dalka ay la dooranayay horana waan kamid ahaa maantana waxaan diyaar u ahay sidii aan shalay u shaqeynayaan ugu shaqeeyo xisbiga kulmiyaan ka soo baxay midhihi xisbigaan ahay ma jirto sabab marka meelan joogo loogu tuumi karo inuu laga macaaradiyo xisbigeyga xildhibaan saaka waxa aad la kulanteen gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali oo aad in waqtiga xafiiskiisa ku sugnaydeen maxaad ka wada hadasheen dacwadiini oo aad saaka sheegteen in go'aankii aad sugeysaan maxaad dib u dhigay goorma ayaa salaamuday gudoomiyaha maxkamadda sare waa run saaka xafiiskiisa iyo nagu qaabilay oo si qurux badan ugu soo dhaweeyay waxa weeyaan case-kaasina case muddo taagnaayo de maxkamadda ku jiray boo aha gudoomiyuhu wuxuu noo qabtay muddo 3 maalmood ah oo inta weega ka harsana inuu go'aankii case-ka insha Allah ta'ala ku soo saari doono go'aan kasto ka soo baxna diyaar baan u nahay waanu qaadanayna kalsooni baan ku qabnaa cadaaladda jamhuuriyad Soomaaliya in maayarka magaalada Gabeelay Maxamed Amin Umar Cabdi oo aad doonaysaa inaad xilka ka xayoobisan isla markaasina kursiga maayarnimo ee uu hay'ad ka tuurtaan waxa maan maalintii shalay ka soo baxay oo garabkiina ku soo biiray maayor ku xigeenkii golaha deegaanka ee Gabeelay maayorka maxaad ugu baaq lahayd maadaama uu maayor ku xigeenkiisii ba ka soo baxay waxaan aaminsanahay horta guud ahaan bulshada reer Gabeelay in culays saaran yahay waxaan aaminsanahay in xaalad ku jiraan waxaan aaminsanahay xaalad aan deganaan shalaan inay ka ka jirto muxuu ahaay degmada oo dadku ay muranka iyagan iyo khilaafka iyagan u saameyn ku yeeshay marka ay taasi marka aqlabiyadii golaha deegaanka halkan joogan marka meeyar ku xigeenkii oo kursigiisa kursiga ku xiga fadhiyay oo ka soo dhaqaaqo halkan taagan yahay marka 8 xildhibaano mudanayaashi golaha deegaanka iyo qaar gudaha ku jira noognay siyaasadiisa inaan ku qarsayn ay jiraan waxaan walaalkay ugu baaqi lahaa waxaad soo qaban kareysaa waad soo qabatay waxaad shaqadaad qaban kareysaa waad qabatay waxa weeyaan maanta waxa la taagan yahay xilligi adigu danta dadka degmada iyo gobolka baad u tanaasul lahayd waxaan ugu baaqay inuu isxilo maxamed abdu umar maxamududdin warkoorbeenta sbc magaalada hargeysa hooyo soomaaliyeed oo ku nool magaalada gaalkacaya ayaa codsatay in laga soo caawiyo caafimaadka gabar ay dhashay oo ku nool isla magaaladaasi sida uu warbixintan inoo ku eegayo mar kale wariyay abdul qadir yasiin ayarka dalka dibadiisa meel aan ahayn waxba looga qaban karaa la yiri 3 sano ay taala saxarada saxarada ismiicishanka dhakaayada miicishanka dhaqalal bay qabtaa ubax abdirashid faarax waa hooyo soomaaliyeed oo la dhiban gabadheeda qurada oo xanuunsanaysa muddo 3 sano ah xanuunka ayay ii sheegtay in gabadheeda uu halalay xilligii ay umulaysay taasoo farsamo darro dhinaca umulisada uu sababay dhakhaatiir ay la kaashatay xanuunka gabadheedan yar ayaa u sheegay in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin arintani ayaa walaac ku noqotay hooyo ubax maadaama aysan qoyskoodu awoodin kharashka lagu qaadayo gabadheeda hooyo ubax abdirashid ayaa ummadda soomaaliyeed ee khayrka jecel waxay ka codsatay in ay soo caawiyaan siday gabadheeda dhakhtar dibadda ah ay ugu heli lahayd magacaygu ubax abdirashid weeye ubax abdirashid faarax weeye waxaa ahay hooyo dhibaataysan ilmaha yarka baraaliska haysta 3 sano ii yaala kafkay ku raagtay
kafka ay ku raagtay markay kafka ku raagtay waa la igu soo jiiday dhaqtarkii ilmihi macnaa umulsadii dhalisa si xun u soo jiiday surka kala dhacay markaa surka ilmaha yarka wax ka gaareen surka leey qofka bilaabanka meeshu ka soconaya ama ka dhaqdhaqaaqay waa surka surkay laada gabadha yarta xidid waxa la yiraahdaa meel aan dalka dibadiisa ahayn waxba looga ma qaban karo ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogan waxa ka cusanaya in ilmaha yarka ay dhaqtar ay ii geeyaan baa ka cusanaya hooyo Soomaaliyeed baa ah waa walwalaya ma seexdo ma hooyado ma stress inta 24 ka saac waayadan waa isku ooyaya waxa ka cusanaya ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogan inay ii qiroodaan hooyo Soomaaliyeed baa ilmaha yarka xanuunku ku dhashay 3 sano ee taala waxa ka cusanaya ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogto hooyo Soomaaliyeed oo dhibaateysan baa ahay waxa ina isduubay ugu kalifayna waa wax dhibaatada ay haysato weeye lama kale la soo xiriiray waa 462527 Abdul Qadir Washington warbaahinta SBC Galkacyo magaalada Galkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa laga daafuray xarun soo saarta dawooyinka dabiiciga ah lagu magacaabo Al-Naciim sida uu warbixintani noo ku eegay wariye Abdul Qadir Yasiin Washington. Dawada herbalka waxaa si weyn looga isticmaalaa caalamka waxaana lagu daweeyaa cudurro badan oo aadanaha ku dhaca. Marka ay noqoto Soomaalida dhexdeeda herbalka aad ayaa loo jecel yahay waliba waa dawo dhaqameed muddo dheerna la isku soo dabiibayay. Herbal Al-Naciim oo Galkacyo ku taala waxay ka mid tahay kambeeniyada soo saara dawada herbalka isla markaana bulshada Galkacyo ay ka helaan dawooyin kala duwan. Ciise Cilmi Jaamac oo ah maamulaha xarunta Al-Naciim Herbal ayaa bulshada Galkacyo ugu bishaareeyay in xarunta Herbal Al-Naciim ay u soo kordhisay dawooyin casri ah oo la soo tijaabiyey. Mustaqbalka dhowna ay qorsheynayaan in ay gobollada kale ee dalka ay xarumo ka furaan. Kambani Herbal Al-Naciim weeye waxaan u bishaareynaa dadka inaannu furnay xarun weyn oo ku taal Galkacyo oo ka mid ah Herbal Al-Naciim kambanigaas kambani ballaaran weeye maasha Allah daawooyin wuxuu hayaa aad iyo aad tayo u leh waxaanu haynaa daawada tinta oo waxaa ka mid ah saliidahan baa ka mid ah waxaa ka mid ah kootiin ayu nooc daawada tinta ay u baahan tahay waa haynaa waa soo saarnaa waxaan kala soo saarnaa daawooyin kale oo iyaguna bukaanka ah oo daawada la yiraahdo daawada sokorta waxaanu haynaa daawada dhiigkarka waxaanu haynaa daawada neefta iyo midda asmada la yiraahdo waxaanu haynaa midda samboorka iyo xasaasiyadda cuncunka jirka maqaarka xanuunada ku dhaca waxaan ay nooc daawo kasta waa haynaa xanuunada guud daawada oo dhan waa haynaa sidaa darteed waxaanu markaa hadda waa sidaad u jeedaan oo aanu dadka ugu soo bandhigayno insha Allahu Kariim in halkan laga furay xaruntaan soo horjeedka maxay ku taalaa karso horjeedka maaliyadii hore ee Galkacyo waxa weeyaan markaa maasha Allah waa in laga faa'iideysto waqtigu yani waa iska yani maanta waa laga tagay daawo chemical ah waxa loo badan yahay caalamka oo dhan isticmaalaya daawooyinka herbalka ah daawadan waxay ka samaysan tahay waxyaalo badan oo aad iyo aad tayo badan u leh oo tijaabo maanta la tijaabinaya ma aha wax badan ayaan soo wadnay tijaabada soo wadnay waan soo dhameystirnay tijaabadeedii marka sidaa darteed dadka bukaanka ah meel jooga ma in ka faa'iideystaan ayaanu rajaynaynaa insha Allahu Kariim waxaan kaloo idin sheegaynaa in aanu ballaarinayno oo gaarsiinayno meel kasta oo ka mid ah Soomaaliya gaar ahaan Puntland siiba waxaan sii gudbinaynaa insha Allah inaan Soomaaliland sii gaarsiino war rabnaa Soomaaliya dhan baa gaarsiinaynaa insha Allahu Kariim iyo meel ka sii fogba marka wataa kartamada ku jirta oo waan dhoofinaa oo dibada ayaan u dhoofinaa Abdul Qadir Washington warbaahinta SBC Galkacyo waagaag daawadayaal waa naga intaas warkii aad kala socoteen shaashada telefishinka SBC anigoo Jaamac Ciise Maxamuud ayaa soo gudbinayay intaynu warkan war lamid ku kulmi doono isma dhaafnayo nooli kulanti salaamullaahi calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh nabadeey.